xildhibaanada soomaaliyeed oo dadku in fara badan laga yaabo inaad social media mushkilad fara badan iska jira, dadka waa la iska caayaa. Waxaan markhaati ka ahay oon ku dhaaranayaaba laga soo bilaabo maalinta dowladda la ansixinayay ilaa maalinka maanta, weligii shir inaan u shiriyay naga qaado. Soomaaliya, inta qof kasta uu u baahan yahay in ka badan ayada ayaa u baahan maanta. Xildhibaanada soomaaliyeed ee maanta jooga, runtii la'aantood cunaqabataynana lagama qaadeen, daynna lagama cafiyeen, East African Community-na kuma dhambirne. Hadday joogi lahaayeen kuwii hore, waagii hore ee aad garanaysaan hadday ahaan lahaayeen, dowladda soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda ayaa si wada jir ah oo aan gabasho lahayn uga hortagay, isla markaana hal mar ugu jawaabay maya dhul soomaaliyeed, taaka soomaaliyeed iyo bad soomaaliyeed midna ma haweysan kartaa. Shacabka soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in siyaasadda dowladdeenna ay lafdhabar u noqon doonto in lasoo dhaweeyo cid walba oo diyaar u ah inay naga taageerto arrimaha hortabinta inoo leh, iyada oo aan isu dheelitirayno danaha aan caalamka leenahay iyo kuwa ayagu naga leeyihiin. Walaalayaal, dadaalka sugidda amniga iyo xoreynta dalka waa qodob aad iyo aad u weyn oo muhiim ah oo aan jeclahay inaan dul istaago, kaas oo ah dagaalka aan kula jirno iyo dabargoynta aan la damacsannahay ama aan ku hayno khawaarijta. Haddaba, si arrinkan looga dhabeeyo, dowladdu waxay mudnaan gaara siisay dejinta siyaasad amni oo midaysan iyo dardargelinta howlo dib u habaynta howlaha dib u habaynta ciidanka oo ay ku jiraan in oo u dhammaystiridda tababarkooda, qalabayntooda, iyo in dib loo soo celiyo ciidamadii dalka muddada dheer dibadda uga maqnaa si ay uga qayb qaataan howlgalka weyn ee lagula tacaalayo khawaarijta. Run ahaantii, iska tuurista heeryada cadowga argagixisada ee muddo dheer ku horgudbanaa himilooyinka nololeed iyo dowladeed ee shacabkeenna waa mid sooyaalka gobonnimo u dirirka Soomaaliya ku suntanaan doonta. Waxaad xog ogaal u tihiin in dalku uu muddadii lasoo dhaafay ku jiray dagaal qaran oo looga gol leeyahay wiiqidda awoodaha argagixisada Al-Shabaab iyo dabargooyntooda. Waxaan cadowga ku qaadnay guluf saddex goosood ah oo dhanka ciidanka, dhaqaalaha, iyo fikirkaba ah. Waxaa la xoreeyey deegaano fara badan iyada oo goobahaas shacabka ku dhaqani ay maanta ku naanoolayaan nabadgelyo iyo dib u soo noqoshada adeegyadii dowladda ee ay muddo dheer u toghayeen. Sannad iyo bar kadib, waxaa markhaati ka tihiin in argagixisadu ay ciidan ahaan jabeen, fikir ahaan wiiqmeen, dhaqaale ahaan ay aad u liitaan. Muddo kadib, waxa ay maanta shacabkeennu dowladooda ku taageersan yihiin, ku garab taagan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, iyaga oo ku dhiirraday in la iska ciribtiri karo cadowgaas, taas lafteedana ay noqotay guul si gaar ah loo gaaray oo dhanka la dagaalanka aragtida. Haddaba, waxaan idinku bishaaraynayaa in aanan guntiga dhiisha ka furi doonin ilaa aan dalka gebi ahaanba ka sifayno khawaarijta, oo aad dhowaanna guulo wax ku ool ah ay jiidaha hore ee dagaalka idinka soo gaari doonaan Ilaahay idinkiis. Walaalayaal, dhammaan howlahaas waxay ku qabsoomeen wada shaqayn iyo isu dulqaad, iyo in aan ka faa'iidaysano waqtiga yaraan haysano aan bay khaaminno miisaaniyadda yar ee aan buurnayn aan haysano, isla markaana aan taaba gelino ajendayaasha masiiriga ee dalka. Kama dhigna arrintaasi iyo intaan idiin soo sheegay ee la qabtay oo dhani in ayna jirin daldaleelo iyo meelo laga gaabiyey, oo aan ku hanweynahay inaan haddii Ilaahay idhaahdo aan buuxinno wixii ka dhiman. Sida aad ka dharagsan tihiin dhammaantiin, waxaa meel wanaagsan maraya
tabiyatirka dastuurka innaga oo markii ugu horreysay in ka badan 10 sano ku guuleysanay afar cod inaan dhammaystirno afar cutub oo waaweyn oo dastuurka ah ayna ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka kadib wadatashiyo lala sameeyey soomaalida kala duwan iyo shacabka qaybihiisa kala duwan waxaana rabaa inaan idiin sheego in ay naga go'an tahay dhammaystirka qabyatirka cutubyada harsan ayada oo ay hormuud ka yihiin wakiilada shacabka ee baarlamaanka waxaa kale oo aan rabaa inaan caddeeyo mowqifka xukuumadda dan qaran ee ku aadan nidaamka doorashooyinka dalka waxaa naga go'an in aan meesha ka saarno nidaamyadii doorasho ee horay u soo jiri jiray kuwaas oo sababay kala irdhow iyo kala fogaansho bulsho oo aan ku beddelno nidaam doorasho oo dadku qofka matalaya ay ayagu si madax bannaan oo daah furan usoo doortaan waxaan filayaa in aan doodi ka taagnayn isla markaana aan wada higsanayno in aan ka guurno doorashadii ku dhisnayd tartanka beelo iyo reero kala abtirsanaya oo ay koox waliba goonideed oo ay koox waliba goonideed isu tolaysanayso haddana codku iib yahay walaalayaal in aan qabanno doorasho qof cad ah kana guurno nidaamka aan ka soo warramay waa naga go'aan iyo geedi dhaba sidoo kale dowladdu waxay ahmiyad gooni ah siinaysaa sare u qaadista iyo xoojinta adeega bulshada aniga oo halkan ka faraya dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda caafimaadka waxbarashada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo kuwa la midka ah ee adeegyada bixiya in ay inay u taagnaadaan hal iyo habeen waa adeegista muwaadiniinta soomaaliyeed aniga oo faraya dhammaantood in ay si hufan oo karaamo leh ay ugu qareemaan uguna adeegaan shacabka soomaaliyeed meel kastoy joogaan ugu dambayntii waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed caawa halkani hor fadhiya iyo intay dhagaysanaysa amaay daawanaysaba ama ay daawan doontaba waxaan rabaa inaan u jeediyo dardaaran yar oo aada u kooban oo aan hadalkaygana ku soo gunaanado dardaarankaas soomaaliya inta qof kasta uu u baahan yahay in ka badan ayada ayaa u baahan maanta gudashada aragtidaas ama arrintaas waxay ka bilaabanaysaa in aad waajibaadkiina muwaadinnimo gudataan ha ahaato dhinac taageero guud oo ay ugu muhiimsan tahay in aad dowladdiinna ku taageertaan dagaalka ballaaran ee ay kula jirto argagixisada khawaarijta ah waxaan sidoo kale rabaa in aan idin xusuusiyo doorkiina muwaadinnimo ee inaad ka muujisaan meelaha aad joogtaan iyo in aad sida ugu sarreysa ku matashaan magaca dadkiina iyo dalkiina ambassadors baa tiin dhammaantiin waxaan rabaa inaan halkan hoosta ka xariiqo dadka soomaaliyeed u sheego xildhibaanada soomaaliyeed ee maanta jooga runtii la-aantood cunaqabatayna lagama qaadeen deynna lagama cafiyeen east african communityna kumaa dhambirne hadday joogi lahaayeen kuwii hore waagii hore ee aada garanaysaan hadday ahaan lahaayeen xildhibaanadaasi one session oo baarlamaanka uu lahaa ama hal maxaan ku dhahaa kalfadhi annagoo aan dhahnaaye kalfadhi oo baarlamaanku lahaa waxay ku ansixiyeen in ka badan 12 sharci oo waxa waaye mid walba midka kale uu kulligood wada benchmarks noo ahaa si nalooga cafiya deynta si cunaqabataynta ka nalooga qaado si aan east africa ugu biirno dhammaantood iskamaanaan soo samaynayna waxay ahayn shuruudo iyo benchmarks ayaa ku wada xidhnaa haddayna xildhibaanadaasi aysan ahaynna lama mariyeen waxaan idinku darayaana aniga intaan joogay haddeertaan waa idin sheegay xildhibaanada soomaaliyeed oo dadku in fara badan laga yaabo inaad social media mushkilad fara badan iska jira dadka waa la iska caayaa waxaan markhaati ka ahay oon ku dhaaranayaaba
laga soo bilaabo maalinta dowladda la ansixinay ilaa maalinka maanta weli iyo shirin laanu shirin iga qaado. Marka xildhibaano noocaas ah oo runtii dhallinyaro u badan oo naftoodhoreyaal ah ayaa sanadkan guulaha waaweyn ee gaarnay qayb weyn ka ah aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumaddayda keliya ma aha. Marka taasna waan rabaa inaan idin caddeeyo oo aan idin sheego. Mar kale waan u mahadcelinayaa, waanan ammaanayaa runtii guulaha ay dalka gaarsiiyeen